كون كان أدمج جوجا قفك استاكربدي سيو كستي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي أتكلو لعطو هلا بودن كشه كالنت هذا كقعدو دتكو وكلمان وشري كلون ونعكسن قاربا كهانا يه هكا سو من دقيشت دتكو وكلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلمان ورا دا رقم حوشي يا جماعه تسلا غدوغي ماركي ورت انت كبا احمد تهريب نكاس ورا دا لو جينير كان حد كل سمينه دياردها بينها كشيغي ولا هدا وديسين ود كان ودا لو باهي مشاني ور ورنا كو هيا ودنا الهي با كو هيا مدحويني سوماليا ما انت توتيسي ورت قلايه بدل واسبه دغتا ماركي ورا دي عيرك لو دول جري طريق مره طريق ما ودا افغو ما انت اساغ وحنا لا يري افغو او كسي غدبيا او فرنت تو يا فرنت شبلا هوسه نيكا ورا يا حبه قمك سيا ايو نكون يا بالي waddana waxa la yiri kam darina bay ahay oo qof shacab ah il isma saar madaxweynaha eedan mooyey wax kala maarkin shacabkiina waxa la yiri waa la godoomiyay caanihi iyo qudaartii iyo adduunyada magaalada soo gala jirtayna waa la godoomiyay kala bariba ayay raqis noo imaanaya ma maleenaya hada madaxweynaha dagaalna waa furayay ana qootayna balad ka ku soo roga madaxweynaha asoo afgooy jooga ayaa shabaab wixii qarax ka fuliyeen kaptan laas madaxweynaha la beegsanay yiraadeen warar aad iyo talee daba ila waaga yareed baadiyaha ma asurta dhudaha ku cunta madaxaaga wax lama karsin karee wariyaha naga tag madaxweynaha wuxuu xil ka qaaday waa taliye gobolka banaadir annagu sugida taliye cusubna waa la keenay oo cadaado shaaribaha uu istaagi jiray cid kasta oo dulmi samaysay marka kuwa xamar joogana hadda shaaribaha loo istaagaa war hades south africa waxaa la yiri gabar isku dishay aabaheedna wuxuu yiri waa la dilay adeerkadna wuxuu yiri kitaab ay akhrisanayso meel fiican ay ku dhimatay waxaan leeyahay qof isdiloola leeyahay meel qeyraysan uu ku dhintay war waa ogaa wariyaha live-ka inuu soo galay shaqada laga ceyriyay war aniga ciyaal facebook oo dhan baa shaqada ka eriyay lahaabaniyo war hades madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa iyagii hanta dhowraa xilka ka qaaday maanta xilkiisa ayaa la la wareegay isagoo maqan waxaan salaa yaabanahay maraayaha wali garoonka waa iska joogaahe isaga maxaa looga qaadi waayay waraadara hadalkaaga deelqaaf uu leeyahay suugaanta kamid maahan eeniyo naga tag adeer Soomaaliland waa qarane deelqaaf maaha maantana waxaa leeyahay wasiirkayga arrimaha dibadda wuxuu yiri shirka London ka dhacaya qoladan uu jaarka nahay in cunu qabateynta laga qaado maaha sababtoo ah hadii hub la siiyo ayagaaba isku gumaadaya marka anagana waaba nagu gumaadayaan inta la soo aadaan aynu ku soo faranfardaynayaan marka adeer anagu waan iska difaacinaayo haddii adbaas nagu soo qaadaan qaran baanu nahay wariyaha ingiriiska beena ka sheegay Soomaaliland ma aqoonsan mana aqoonsan doonee war ingiriiska adeer caruur ku dhalay Soomaaliland warba maadahaya wad ma haysiine lama gool la wadaasan ah madaxtooyadii cadaado la wadeegi ii ka dhan waa la wadeegin madaxweynaha ku xogeenkiina waxaa la dhahay banaanka lugta ma soo saadi kartaa madaxweynaha ii ka doorteen hadda dhow ma ku noqahay meesha xasid saas lama la wadeegayo marka cadaab ma adagtay oo u sheegni waa ka deedin anaka war oday quraan kor liqay waan noqanaya newska am wariyada war ma haysiin bugland waxaa lagu xiray nin 25 sano sixiroolaha oo ii sheeg budland rag sarsaro oo madaxa xilka ka qaaday qaarna ii sheeg xilal u magacaabay qaarna sida la sheegay dilay marka ninkaas aad u idii aan ficilaha weliba waxaa hadda la socdo lala xiray mid asaga uu tababaray marka waa laba nin nimanka la xiray wariyo sixiroole inaad tahay wajigaa ka muuqataa kowdi laakiin ninkaas aad sheegaysid anaga aad munaaficilaha waayo mitaan acnaba xilka ka qaad baan dhihi lahayn warneo kaa sixiroolka soomaaliland oo anfaca siilaayaa ku daahay si uu xilka u qaado may geeyaan warkaa soomaalidoo dhan oo kursi isku rajaysa ayuu anfacaya soomaaliland keliya maxaa ku tusay adiga warneo calooshaada ka muuqataa sixiroolo kale inaad tahay meeshaan u kala wada nimayo